taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa si kul ugu hadlay dhacdadii saakay aroortii ciidamada ka tirsan booliska ay ku burburiyeen iskuulka Hoyga Xamar oo ku yaal wadada Cabdi Qaasim. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in talaabo adag laga qaadi doono askartii iyo saraakiisha howlgalkaasi fulisay ciid kasta oo ku lug lahayd. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in la soo maro. Aad iyo aad baan waxaan oo idinkaga muxuu ahaa gelinayaa dhacdadii xalay dhacday inaan wasaaradda tacliinta siyaasadeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabilsana booliiska ee hawsha fuliyeena, tallaabo sharciya laga qaadayo oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciya laga qaadaya booliiska kaliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo falkan ku lug lahayd waay. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheikh Nuur ayaa sheegay in ay dhisi doonto dowladda Soomaaliya dhismaha dugsiga Hoyga Xamar oo ciidan ka tirsan booliiska ay burburiyeen. Taliyaha booliiska iyo dhammaan guddoomiyaha degmada iyo madaxda kaloo joogta mahadsan yihiin sida uga jawaabeen. Waxaa la soo xiriiray mar dhow madaxda dowladda warbixin ka timid madaxda sare oo wasaaradda waxbarashada la soo marsiiyey oo ah in wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada gobolka Banaadir ay dhisahayaan wixii xalay dhacay intii la dumiyey iyo wixii ka dhacayba inay dhisahayaan ayaa la soo gaarsiiyey. Hawshaas waa qabanaynaa insha Allah. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa horey qoraalo ay soo saartay waxay ku sheegtay in bob lagu hayo xarunta iskuulka Hoyga Xamar, taas oo saakay qayb ka mid ah ciidamada dowladda si gaar ah booliiska ay burburiyeen.